kulan wacan daawada yala halkan waa Somali Life Media ku soo dhawaada wararka ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamka qodobada aan kugu xaynana waxa ugu waaweyn abaabul dagaal ka dhanaa hal shabaab oo ka socda deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyay ee laga helay hawlgallada ka socda gobolada Galgaduud iyo Hiiraan iyo hawlgallo ay sameeyaan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo ballanqaad cusub sameeyay kadib markii uu xilka kala wareegay gudoomiyaha hore ee gobolka Cumar Finish madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Nairobi kulan kula qaatay madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto wada hadalladii TPLF iyo dawladda Ethiopia oo burburay kadib markii Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ciidamadiisu ay warar dhanka cirka ka fuliyeen magaalada Maqala ee caasimadda gobolka Tigray halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa qasaaraha ka dhashay dagaalkaasi fadlan daawada muuqaalkana duu ku soo gara si share garee si aanu la saaxiibadinko kala waa ku maasantiin daawashadina iyo la jaanqaadkeena channelkana subscribe ino saara si mar walba aad u heshaan xogihii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee halkan aan soo gelino haddii aynu ku bilowna abaabul xoogan oo ka dhanaa Al Shabaab ayaa ka socda deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud iyadoo ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka halkaas ugu sugan ay hawlgallo bilaabeen abaabul dagaal ka dhanaa Al Shabaab ayaa ka socda deegaanka hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud halkaas ay isku aruursanayaan ciidamada ka tirsan dawladda iyo maleeshiyada dadka deegaanka kuwaasi oo hubka qaatay isla markaana sheegay in ay xoreysanayaan deegaanka gacantooda ka maqan saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa gaaray deegaanka Cade Kibir halkaas oo ay joogan maleeshiyada sababulay oo isku aruursanaya in ay la dagaalamaan Al Shabaab saraakiisha iyo odayaasha gaaray deegaanka Cade Kibir oo halkaas kula hadlay maleeshiyada badan oo hubka qaatay ayaa ugu baaqayna in ay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka Al Shabaab oo ka bilowday deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud isla markaana haatan waxa ay sheegeen in dawladda federaalka Soomaaliya ay garab weyn ku siinayso isla markaana si weyn looga qayb qaadan doona hawlgalkaasi qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo ragga kale ee hubka qaatay ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin dagaalka ay naftooda ku difaacanayaan lagu la dagaalamayo Al Shabaab isla markaana lagu xoreynayo deegaanada ka maqan gacantooda oo ay ku eedeeyeen in ay duulaan ku yihiin dadka deegaanka isla markaana ay dhibaatooyin badan ku qabeen dadka deegaanka ayaa sheegay in muddo ka badan 10 sano ay dhibaatooyin ku qabeen Al Shabaab isla markaana xoolahooda iyo dhaqaalahoodaba ay haatana weerar ku yihiin isla markaana ay ku dagaalamayaan isla markaana haatana ay u dagaalamayaan inay iska difaacaan degmada Baxdo iyo deegaanka hoostaga ayaa maalmahan waxa ka socday abaabul xoogan oo ay wadaan dadka deegaanka kuwa hubka qaatay ee la dagaalamaya Al Shabaab ayaana waxay ku eedeeyeen Al Shabaab inay dhibaatooyin waaweyn u geysteen sidoo kale waxa jira saraakiil tirsan oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo halkaas ku sugan isla markaana haatana ka shaqeynaya sidii ay hawlgalladaasi u sii socon lahaayeen dadka deegaankana garab loo siin lahaa maalmihii la soo dhaafay ayaa deegaanadaasi waxa booqday madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qorqor oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho isla markaana wararka aan helnay ay sheegayaan in uu dib ugu laaban doono deegaanada maamulka galmudug isla markaana dhawaan uu booqan doono degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud qorqor ayaa la sheegay in saraakiil sarsare oo asagu aaminka uu ku qabo uu u xil saaray hoggaaminta hawlgalkan isla markaana waxaa ka mid ah saraakiishan Xasan Jaamic iyo sidoo kale Warsame Gaab oo haatan ka ambabaxay magaalada Muqdisho isla markaana ha deegaankaasi u tagay sida ay kaga qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka Al Shabaab isla markaana dadka deegaanka garab weyn loo sii lahaa sidoo kale waxaa jira odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi oo warbaahinta la hadlay in ay sheegeen in ay haatana diyaar u yihiin iska difaacida Al Shabaab iyo la dagaalankooda isla markaana si weyn ay kaga qayb qaadanayaan hawlgalladaasi dhanka kale waxaa deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan maanta ka dhacay dagaal culus oo u dhaxay Al Shabaab iyo dadka deegaanka kuwaasi oo ka dhacay deegaanka Al Shabaab ay gacanta ku hayeen isla markaana hawlgallo xalay dadka deegaanka ay sameeyeen ayay sheegeen in Al Shabaab ay kaga furteen deegaano ay haysteen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeto Cusmaan ayaana sheegay in hawlgalladan ay sii socon doonaan isla markaana ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada Macawisley oo ah dadka deegaanka ay sababulay ay sii wadayaan qorshahooda
marka na gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa ballan qaad cusub sameeyay kadib markii uu xilka kala wareegay gudoomiyaha hore ee gobolka Umar Finish gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Sheikh Yusuf Hussein Jimcaale Madale ayaa waxa uu xalay xilka kala wareegay gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Umar Finish munaasabadan oo ka dhacday xarunta aqalka dawladda hoose ee Xamar ayna ka qayb galeen ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dawladda federaalka Soomaaliya wasiir xil dibaano odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa gudoomiyaha waxa uga mahad celiyeen bulshada gobolka Banaadir iyo howlwadeenada saraakiisha laamaha amaanka ee la soo shaqeysay inta uu xilka hayay isagoona codsaday in lala shaqeeyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yusuf Madale ugu dambeyna duqa cusub ee magaalada Muqdisho ayaa ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono sidii loo horumarin lahaa caasimadda isla markaana bulshada loo gaarsiin lahaa adeegyada aasaasiga sidoo kale waxa uu sheegay in amaanka magaalada Muqdisho wax weyn laga bedeli doono isla markaana qorshaha haatana tilaabadiisa ugu horeysa uu qaaday ay tahay sidii haatan ammaanka magaalada Muqdisho loo sugi lahaa shacabka Soomaaliyeed oo inta badan dhibaatooyin ka tabanaya amni la'aanta ka jirta magaalada Muqdisho ayuu sheegay haatan in xasilooni iyo amni lagu soo dabaali doono gudoomiye Yusuf Madale ayaa sidoo kale waxa uu sheegay haatan in uu ballan qaadayo in dhibaatooyinka la xiriira ana dilalka qorsheysan iyo dhaca toogadu ay geystaan in magaalada Muqdisho si weyn wax looga qaban doono isla markaana waxyaabahaasi aysan ku soo laaban doonin gudaha magaalada markaana ururka TPLF ee doonaya inay wada hadalka la galaan dawladda Itoobiya ayaa sheegay in wada hadalladaasi ay burburaan kadib markii diyaarado lagu duqeyay magaalada caasimadda waa gobolka Tigray ee halkaasi ku taala magaalada caasimadda u ah gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ayaa waxaa shalay oo talaada ahayd lagu garaacay weerar dhanka cirka sida ay sheegeen saraakiisha isbitaalka iyo fallaagada Tigray ee halkaas ku sugan duqeymahan oo lagu soo warramayo in lagu qaaday magaalada Maqala ayaa timid maalmo un kadib markii ururka Tigray ay sheegeen in ay diyaar u yihiin xabad joojin iyo wada hadal ay la gasho xukuumadda ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed kadib ku dhawaad 2 sano oo dagaal halkaas uu ka socday yaradaha aan duuliyaha lahayn ee Abi Ahmed ayaa beegsaday xarunta jaamacadda Makalla University ayuu yiri afayaanka kooxda TPLF sida uu ku sheegay bartiisa Twitter-ka isla markaana waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ka dhashay qasaare xoogan oo dhinaca ayaga ah soo gaaray isla markaana ciidan u badan saraakiil ka tirsan kuwa Tigray ay dhibaato ka soo gaartay afayaan kale oo uu hadlay kooxda TPLF ayaa sidoo kale bartiisa Twitter-ka ku sheegay in jaamacadda Makalla lagu duqeyay siyaabo kala duwan isla markaana weerarkaasi uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo weli aan la qeyban isla markaana uu ku tilmaamay inuu yahay mid aad u fara badan kani waxa ay dhacdani waxa ay dhacaysaa kadib markii dawladda Tigray ay sheegtay in ay wada xaajood la gali doonto ana Itoobiya ayuu yiri fayaankan oo si kulul kaga hadlay arintaas isla markaana waxa uu tilmaamay haatan in ay jawaab degdeg ka bixi doonaan gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ayaa waxaa dhowr jeer lagu garaacay duqeymo dhanka cirka ah tan iyo markii uu dib u soo cusboonaaday duqeymihii bishii August ee sanadkan ka dhacay halkaas ayadoo dagaal u dhaxay ciidamada Itoobiya iyo xulufada fallaagada ee TPLF uu dagaalkoodu ka socday wali waqooyiga Itoobiya isla markaana aan lagu guuleysan ilaa iyo hadda ra'iisul wasaaraha dawladda Itoobiya Abi Ahmed ayaan ilaa iyo hadda qaadin wax tilaabo ah oo lagu amaanataasi oo lagu joojinayo dagaalka waxa uuna sheegay haatan inuu sii socon doono dagaalka TPLF ay kula jiraan waxaana uu Abi Ahmed ku hanweeyay haatan inuu ka guuleysan doono isla markaana uu soo aftiri doono duqeymahan ayaana loo arkay haatan in ay tahay in ay dawladda Itoobiya awood isbidaayso isla markaana ay doonayso in ay soo aftiri karto ururkaasi duqeymahan ayaana la sheegay in ay sabab u yihiin in ay burburaan xabad joojinta iyo wada hadalada dhinacyadan ay galeen ururka midowga Afrika ayaana sidoo kale waxa uu ra'iisul wasaaraha dawladda Itoobiya Abi Ahmed ka dalbaday in arintani la joojiyo isla markaana haatan loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan tilaabadan loo qaado wada hadalna lala galo ururkani ra'iisul wasaare Abi Ahmed ayaana arintaasi ka dhaga adeega mana jirto haatan wax tilaabo ah oo dhankaasi u qaaday waxaana muuqda haatan gabi ahaanba wada hadalladaasi inay burbureen ururka TPLF ay diyaar u yihiin inay dagaal la galaan dawladda Itoobiya ma cadda sababta ka dambeysa duqeymahan dawladda Itoobiyana wali kama hadlin
waxaana jira haatan in ururka ay sheegeen in ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu diyaarada daroonisa uu adeegsaday isla markaana cabsi weyn ayaa soo foosartay waxa ayna sheegana haatan waxa ayna wararka aan la sheegayaan haatan in ciidamada Tigray ay dhulka hawdka galeen isla markaana magaalooyinka waaweyn ay isaga baxayaan maadaama ay sheegeen in ay ka cabsi qabaan in la beegsado gudaha dawladda wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa dhageyd tasfalan dawladda muqaalka raduu kusoo gaaray si share gare saan weyn saaxiibadinkoo kale waa ku maasantay dawashadina iyo la janqaadkin.